وهجاك داود يا الكل كسي أداوني سمح الله كلن كي أتكلم لو دسوي مانشستر يونايتد إيش دوك على جيلسي ده حمري ها كلن كي كوبا ده فرتان كا أي كوهان مركع عيارين هريال كا هل عياراتك لبده كوني سجالي طبعا كلبده كون يلا باتن كا شبلا لا كلن كان عندها الوجود هاي جيلسي قدرنا عنه كلا إن كلن كي ده كوبا أي لا كلن تموقلت رنتي والله يا أبي إنك استو كوهان إسكيري فايد يستان لبده كوه markay mid formka adan waxa jirta maalin county afar ibro ku dhufanayo manchester united oo guriga chelsea ahayd marka waxa jirto teamkii hadduu kan form san yahay een way iska faa'iideystaan hata lix waas ku dhuftaan een shan gool aad ka hor wax suustaa chelsea oo ku dhufatay manchester united taariikhda dib markaa loo raaco marka een way dhacdaa marmar saano kale laakin ciyaarta aan marka fiirisid een bandhigga oo chelsea iyo waxaan islaheen een resultiga ciyaarta hada qofaan daawan oo kale markuu afar ibro arko waxa ku soo dhaceysa inay marnaba Chelsea meel kasta ku xumeed laakiin meel kasta kuma xumeen ba jaansi ahayd laakiin marka aad eegto sida saxda ah natiijada ah qaybta ugu muhiimsan ee ciyaarta dadaalkaagu muxuu taray hadaan natiijada wanaajin waa runta natiijada wax kaliya laga dheelo waayay een waliba marka gurdado joogtid isku si ma aha waxa la rabaa focuska iyo attentionkaaga iyo diirad saaridaada inuu ahaado afarta ibirta ama lagu dhuftaa waxay ku fiican tahay waa iska ilaalinaysa hal ibir hada markay ahayd een horta ciyaarta bilowgeeda markay fiirisid Chelsea way u qalantay qaybta hore inay gool hesho ama laba gool een biree dhufteen een isfahan badan ay sameeyeen afka hore laakiin ma aheen kubad oo maxal laha oo lagu xisa balan wadato oo genuine ah oo gool inuu imaanayo soo dhadhamaysay ma aheen kubad oo la baastamaayo better meel walba tagaa hebel si hebel aan siiyo sagaalkay la ciyaari waayeen hadaa aragtid fuad sagaalka oo la ciyaareen oo banooni socdo banooniga sarruun ma aha laakiin waxa la rabaa banooniga markuu sagaalka ku dhex jiraa dadka Abraham birtu ku dhuftay laakiin banooni badan Abraham way siin waayeen goolka labaad ee marka ay Manchester dhaliyeen ha Abraham waxay siin waayeen Barkley iyo Pedro iyo ninkii la yiraahdo cunuga Mountain ee yaraa soo galay iyo Djokovic ba Kovacic ba Allah ha Kovacic kulligood noobaha ma siineen hadaa noobaha siineen waana shaqada ugu adag meesha la waardiyeysto waay noobaha dubil abka ku jirin kubad la dhisaa duus ku jirin waxaagu way iska banjari karaan maxaad cad ayaytooda kala dhan dhex waay ninkaana gooshka ag dhaw kuwaas oo laga qabtay leey ku filan markaa weena ku dhacday Chelsea waxa dhira tactical games ka hore wax yar lambaad waxa ku eedeenaya ciyaartooda boos sax ma dheereen Pedro kala duu waalay mar geeskaas uu ka soo shaqeynayo labu soo maray mar halkaan uu joogaa wixii keenay gool fudud ma heli karo tacab badan uu galaa hada garabka ka soo tagtay laba soo martay Manchester United xisaab gartid lix kala ku suuweysa laakiin marka aad dhumatid isbala faad geeska aad joogtid oo saaxiibada xaga soo marmaraan oo soo marmaraan lagu keeno hal in aad ka leexinaysa goosha dhalle marka position ahaan way wareersanay marka laga soo toogo bedelka wanu man doonaa iyo lambar uu sameeyay daafacyada iyaga Chelsea maxaa waxaan ka nareeyay daafacyada runtii waxa aad u la yaabay in Zuma oo hadda kor loo lagu diray nin culus ah oo Everton dheelay Everton si fiican u iskaga muujiyay anima hubo Everton ciyaareed aad uma daawadi laakiin Everton maalin walba leen aad ma siisay ma ku xisaabtamaysay hadayba Everton in isku xisaabtamay leen aad ayuu heeray cad maxaad cayday haday Everton way qaadan lahayeen waa ka soo hayna socotaa way qaadan lahayeen marka een Lampard ina imaatid oo David Luiz ragii hore adoon fiirinin go'aankaas ah in David Luiz la diro oo Cahill la diro adoo waliba ganaax ku saaran yahay wadan soo wax ka soo gaado karin aad Zuma iyo marka aad cishato Lampard go'aankaas ma aha go'aan sax ah ani waa la yaabay een wuxuu dhahay aniga oo David Luiz wada hadalaa wada yeelani waxaan ku dhahay ciyaalka la tartamay aniga hadda David Luiz ciyaalka la tartamay ma dhileen loo ganaax saaran yahay suuqina waxba aan ka qaadan karin mid kale afar competition u dheela ama shan waxay noqoto afar koob iska dhe afar koob aad dheeli Champions League uu ku jirtaa Chelsea sax aadiyad afar koob adoo dheelaya squad yar squad badan u baahan tahay David Luiz ha joogo kulli ha joogan ee la suuqan iyo ma furna suuqay goorma la furaa lama ogo marka xas dhig karaa lambaad xogaa uu ku fudaadaa bedelka ciyaartan laftigeeda u sameeyay Packley oo kulanka dhaqaaqayada laftigeeda inuu bedelo ma ku saxsanaa oo waxaan arkayna markuu Ross Barkley bedelay in pressure ku kooxda Manchester saarna uu ka degay oo
جوان كاس جوان صح ما هاي ناد فلوس باك اللي بحسوه كوحدي ومركها كسعودي ضد كلام مركها جرون كوتشرن أيهين ضد سك خبرة هان أدو يرو الميرو مركها إنرجي كوتشر الصوصارة والله يركو كوب تلاعيو يرك الأمانة أيوة أمريكا كع بلو محل ما عز بوليسي جوا الأمانة إن مع ضد خارج تاجنا محو بنجي وو بلعبي محو وو بلعبي واي لكن والله قبائلنا لو بلعبين ما دام عيارتوغا سو كلي كي بلاير كاسغي هي ان لهوبين بريشر نال صارت مفعنا وحافي عن ان خيبت دمبليشيس وحبغن او تاتيكال جيم اهان اني ان كاهن بوزيشن كاس هوري لمباد انو هوري بوس او سميه هيد وح كلو اسغ او خلدي ان مسنا ما جيرتو وحا لا ربي كليا عيارتودا هوري بوس او يال بنوني معانو كان هورتا تاس كريديت واي بنوني ساريو كلا اه ان هورون او شيغي بريس كونفرنسيسا كار كاسغو دحايا kubada ina dhaqaajina waay bunu la daawan kar dheelno horo u socono wax kale waxa ka maqan wax yar bas inuu saxo afka sooro position saxa bedro todoba loo taagantahay todoba aan kaaga xisaabtamayna barkley koy toban aan taagantahay hada barkley mar xaq u joogay mar xaq u joogay wareer waay iyo mid kale ah oo tarafood aan joognaa hal gool aan nagala dhaliyay goolkii reer magaalnimo aan ku raadino rashford iyo marshall iyo maxal ila waxaan siinayaa dhul intaas u weyn baxra ku galiyay marka waxa leedahay isku dhaxyaac badan ba jiray isku dhaxyaac afka hore ma ogiye lambaatada khald badan aan kuma hayo si kale Manchester United marka guushan ay gaartay in afar gool iyo waxba ay ku dhufato Chelsea ma u qalantay dadaalkeedii marka eegtay iyo qaabka ay u ciyaareen runtii ciyaar ahaan hadda Chelsea mar walba kula tartamaysa Manchester marar badan paaska gadaal ilaa afka hore la saxo Chelsea ku fiicnaad laakiin markay maxallaha adoo bunoonigaaga fiicneen qaybta hore bunoonigoodu fiicneen Manchester rigoora lead ah heshay Old Trafford ayaa joogta taageerashada Old Trafford waa laga baqaa meel laga baqaa waa taageerasho xeelnaayeen rigoora fuu waa heshay isla markiiba kubadaad inay bedeli kartaa haye naxdina kaambiid ku aaday kaambiya soo laabatay gool kale oo waxa heshay labeeyo oo ciyaarta maskaxda ku dajiyay بنونيغو صدح جبارو سي فيعناد مانشستر لا با غولا كو هيستا خلد كما بقيسيد بوغبا فري ديلي مارشيال ايو رشفورد كو استافا مار ادي 9 تك مار انا تگاي مار ادي 11 جيرسي والا والا ايو جيرسي او دين اني ون نيلا ليغو لي وها الى سنايا او هافك ايمانيسا دول انتاس ليك سودن شان ياردي بوغبا دو جانس كاس كو هيلو و كو باس كرا رشفورد اورد كاس تو كو هيلو بورتير و تگايا بابا ماركو و فيعيا رشفورد رشفورد دا دول سيسيد oo ka dhan kara laakiin ariir hadduu galo rashood farsamo ma haya marka xadii kara Manchester naxdintii qaybtaysay uu la dhiil gareeyay tiimka difaacaas isay uu la dhiil gareeyay kadibna isay u karbaashay absolutely qurux waxa leedahay fursadihii banaana ee marka kuwankaasi ay ka heleen sida saxda ah ay uga faa'iideysteen taasana caawisay inuu guushka gaaro taasana caawisay energy ahaan level kale rabin way soo dhiseen raacashadooda aggressive ka orodka wali waxa shakiiga jira bandhigooda balan ma wato ana adam dhigi kari bari Manchester afar ku reeni ama saddex ku reeni waxaan banooniga balanta watana waa ka soo sheekeyaa dadka dadkaar marba hadii Rashford isku dhufsadaan iyo Martial iyo tag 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 balanay wadataa hadii Pogba soo tuuro balanay wadataa halkaas gool oo kal Rashford uu sameyn kara bari laakiin marka rigooradii Zuma ku siiyay iyo banooniga kala isba kuleeta khaldamay iyo Martial raacinaa iyo wali shaki ku jiray marka hal gool aan balan wato goolkaasna kuma filnayn ciyaarta kale way badanaan dhiyeelan marka badanaan listation xis ku raaceen Manchester tii hore maxaa iska bedelay waxaaba iska ma bedelinay taagina listation badan ciyaara qaal Mourinho xaaladu ku xuntahay xataa ciyaara home ka ciyaara noocaan waa keenay jiray energy oo fudeyd ah laakiin sabalaha Manchester markaas si kale aan u dhahno banooni Manchester banooni ma ahayn lagu yaqaan banooni dhaxda ka socdo oo baas tan lahow marka banooni lagu raaxaystamay banooni waa daafac leh la soo difaacdo garbahan ay ordaan counter attack lagu keeno sidii maani u muuqanin in uu marka kubadii saxdeed Manchester soo noqotay mar hadii kulanka aan arkaynay kulanka shalay kulan difaac leh garbaha ay socdaan counter attack imaanay fursadahan sida saxda looga faa'iideysanay runtii waxa jiro mar opposition ga maxalla ama tiimka ka soo horjeeda kharaad uu galay adiga khatar ka dhigaayaan taas waxay waxay googlinay ma fiicanahay ma fiicnin hada ogaay social maskaxiisu waxa ka dhacsan energy ahaan waa fiicanahay yarki duwa khatar waay horta aan ka yaan ka boodin aan madwaayo iyo waa u maan doona energy gas wuxuu ga yar laakiin marshiyal banooni badan ka khaldoomaaya
كان إيشك لندكات وحول ليلة عن كانوا وياه بنون بدنو خلدا ككلام حلا إيشك إن رشود بنون بدنو خلدا لندكات إرشود مرشيال أو بنون خلط كاس ولا بلنت الشك يا كوجرا أديت سدير ثانو قط عدارت بوك بوك ورا ما سمايو بوك بوكوش ومدو مرول رجوك حساب تمو رجع وياه بوك بام هدا رجع نسويك تك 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 هدا بركة عرفت ليفربول إيو مانشستر سيتي وحي بلنت كوسين عيان صالح حول لايا iyo firminia bruno fahan laay waxa mistalin iyo aguero waxa dhalayaan mahrez iyo gulul fahana waa ogtahay birkwaan lama cilin karo qof walba og laakiin manchester taas su'aal ay ku jirto mana ka hor dhaceelo laakiin amaantoodu waxay leeyeen energy ay soo bandhigeen ani ahaan amaanta ugu sareysa energy iyo difaaca oo soo socday saxiixada cusub ee manchester united xil ciyaareedkan ay soo qaadatay harry maguire wan-bissaka iyo sidoo kale james iyagu marka saddexdoodaba kulankan qayb ka ahaayeen bandhig fiican waa sameeyeen James ba ugu dambeeyay gadaal ka soo galay goolasha afarta ka ugu dambeeyay qayb uu ka ahaa marka aad eegto bandhigooda marka ay sameeyeen ma aha wixii saxda ama wixii laga filan karay kooxdu u soo iibsatay ma ahaayeen iyo wax kale laga filan karo maxay noqon karaan runtii Maguire kale oo difaacas wax isha soo jiitay ka sameeyay falaqayaash soo jiitay khubarada kubadda ee ahayn Maguire meeshaas waxba uu ugu tusay asturan wuxuu sameeyay ah nin fudud ma aha oo culus yahay dhulku yaqaana kubada meesha ku soo dhacayso yaqaana muhiim waa sidii Van Dijk oo Liverpool wax uga bedelay een qofka la taagan nin drofka xataa inkastoo go'aanno badan oo degdeg u qaadanay laakiin Maguire wuxuu asturay final ballka kubada ugu dambeysay la isku xado waa la socdaa oo taagan yahay eeriyadeeda markay joogto kubada hadii la idaboosho waa kubadan dheeli kara wax badan oo adiga oo lagu soo sharixin kan hadal lagu soo sharixin kan laakiin indhaha ay yaqaanaan oo muqdo marka qayb badan wuxuu ka matala Van Dijk yarka kala duwa energy ahaan waa ka helay inuu raacsh badan yahay up and down ma baawo laakiin aqli badan ma laha en dhig go'aano badan oo fudud sameeynaa inuu isturo waa fahmi kara ultra lafdu marka imaatadu cunug yar tahay oo lacagtaas laga soo bixiyo indhaha kuraasta kuree mar waxa soo dhawaa fahmi kara laakiin en wax bari lagu xisaabtamo fuad waajaad muhiimadeedu cawaaye maxaa bari lagu xisaabtami karaa ee difaacan muujiyay iyo ku cusub waxa lagu xisaabtami karaa Maguire wuxuu sameeyay bari waxa lagu karaa Maguire wuxuu sameeyay maalin walba way soconaysa dhinaciina ka soo baxa isdajiya en organize uu ku sii darsaday oo Van Dijk lagu jeclaaday waa gacanta hebel xaqiiqad habag isdajiya bunooni badan oo macna darre ee oo xaladaha xaalad mid ma qasada Van Dijk iyo maxalla Maguire waxa sameeyay bunooni badan oo macna darro lagu khalkhalo oo hada zuma ku khalkhalay ee waxa ku leeyahay khalkhal ma aha isdaji ha khatar ka madigaayaan opposition marka si kale Rashford iyo Lingard isbedelko aan iraade Rashford iyo Martial iyo laftooda kulankan isbedelkooda garbaha dhinacyada ay ka socdeen bandhigooda kulankan ka faa'iideysiga fursadaha marka contract-ageeda aha iyaga laftigooda ma la dhigi karaa labada nin boosaskooda banaanka dhigteen oo Lukaku iyo lama tabi doonay wax la mid ah runtii aanan waa aan ma dhigi karin boosaskooda banaanka dhigteen wali labadooda nooba yaa laga dhigaa confused way weena wareeriyeen macalinka hadda Martial ka dhigay ana waa ku raacsanahay marmar marka fiirisid Martialki garab ku farsamo ku leeyahay ama Rashford ka ordaa way kugu soo dhace wali waxa jira marka aadiyad marka waxa leedahay sida saxda marka qaban ciyaaro kale Manchester meesha uu socon karto waa arki karnaa laakiin hadda waxa iska noqon karta adiyad adiyad xiriirad ku saleysan waqtigo oo marka marka noo suubta gelinayeen daawadayaal waxa intaas markaas noogu eeg barnaamijkeenii Monday football oo aan halka idin kala socodsiinay anigoo ah Fuad Guray waxaana marka iga la qayb qaatay saaxiibkay Shabalala aniga iyo marka saaxiibkay iyo guud ahaan farsamada uu marka noo fadhiyay Maxamed Xuseen iyo kaamirada oo inoo hayo Cabdiraxmiin waxaan guud ahaan idin leenahay nabadgelyo.